السلام عليكم داوديال ميل كستيو جوجتان او موقالكي ودي كسو غاريبا وحان ليهي عويس وناغسن وحان اد كسو دواتان وركي فيدمو ايدي كيمانيا حرونتا تلفزيون كي ستارو كليهي مغالدا هرغيسا وحان ايدي ورمي دونتا هدي ربرالي كنقدو انيغو نشاط فحان عليا قودوبدا وررك عالمكا ان ادين هينا داوديال وحا كميدا barasabka gobolka Togdheer ayaa shaaciyay xaalada abaareed oo ka jirta deegaanka ka tirsan gobolka Togdheer. Maamulka shirkadda Islaamaydi ayaa ka cawday maalgashi ay ku sameeyeen degmooyinka Xagal iyo Laasriidle oo ka tirsan gobolka Saaxil oo ay sheegeen in lagu horistaagay. Xildhibaankiisa Cabdiraage oo wareysi gaarsiinayay telefishinka Star ayaa dhaliilay dowladaha Soomaaliya iyo Djibouti. Mashiinka dana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa loo gudbiyay shir gudoonka baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Hidde Jaamac Gaani ayaa maanta gaadhay magaalo ganacsiyeedka Togwa Jaale. Britain oo la filayo inay qaado tallaabooyin ka dhana Ruushka. Ee daawadayaalkuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roonle. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeyga fiidnimo, balse inta ka horreysa qadar xaysiisa.